السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وعيدين من السلامة سي أول بنتهين حل يضان فرحا كوبا من سنين دروس تيني حبديسكا آدانها إيشاكوين كجيرك إن شاء الله تعالى أنا وكفيرا نيني قابكو آدانها أسوك سيني هاي أنا وكفيرا نيني قابك أشاقيا أنا وكشيكي نيني قابك آدانها شقوين جيرك يسأبوا العيان إياه قاب بسمات بولبو قاب بقوش شقايه قاب بسمات بولبو قاب كالأولى حرينا إن شاء الله تعالى وحان كبلا صنعين إن شاء الله تعالى إنا كهذا الله sutures of the scalp أما سكال هذا الله بها تلمضة وكجره أما تلموين كجره مضحة مضحة صان بوضع ابن هاي وقوم بيار الدوارا إن شاء الله تعالى إلهي باسكو كامي قيب كستنو حيكا كوابانتهي لف قارا لبدا لفوت ماشي اسكو يماتو إلهي باقو تلقلي وحا اسكو حرا وحلو يقان السوي تشريس عما طلما إن شاء الله تعالى وحانا كسو قادم دونا انت اوغو معقول سن اما اوغو عانسن هدو إلهي إن شاء الله تعالى لبدا لف ماشي اسكو يمادان وحلو يقانا كالقوسي دا عن رقنا باقين كالجوسي وحال الله لو حضنات أما لو أنا فاض ماشي سكي مادم سيد وكله سيد فرت على كله داني على ميلا وكله محيط هاي وكالجوسي ونق نقاق لكن ما ضحك أو في رصته وكالجوسي أنا نق نقاق إن شاء الله تعالى سياسة لا يجي هذا إن وقت كنا قال السنة أول وحن أسمى إن شاء الله تعالى إن صبر كي أنا ماشي صادقة إن قرآن كنا صاد القرآن إن شاء الله تعالى si qof kasto in daawada kelbkaani ama uu waqti badan aan ku bixin insha Allah ta'ala faham guud noo ka qaato maadada marka qaab bismeedka aadanaha marka aan ka hadlayno iyo qaabka uu shaqeynayo waxaan ka qaadanaynay faham guud insha Allah ta'ala sida aadanaha uu suugsan yahay iyo qaabka uu shaqeeyo okay awada galna marka insha Allah ta'ala sidaan hore u soo wada marnay madaxa wuxuu ka koobnaa ilaa iyo sideed lafood insha Allah ta'ala lafaha madaxa ka mid ahaa frontal point ayaa ka mid ahay frontal point ayaa ka mid ahay ethmoid point ayaa ka mid ahay sidoo kale temporal point ayaa ka mid ahay sphenoid point ayaa ka mid ahay iyo occipital dhammaan markaan ka hadlayno lafta jaagada waaye lafta horeysa waaye lafaha labada dhinac sameeya oo balbalaaran waaye oo daboola gidaarada iyo tan waxaa loo yaqaanaa iyadana lafaha labada xis meelahan daboosha insha Allah tacaala maashka iyo lafahan waxaa loo yaqaanaa ayagana sidoo kale sphenoid point oo ah labadan xis ama maash kuwa daboola insha Allah tacaala waa arki doonaa marka insha Allah tacaala sutures ka marka waxyaabaha isku keena waxaa loo yaqaanaa sutures ama tulmooyin lafahana u jeedana dhan waxaa isku keena tulmooyin tulmooyinka waxaa ka mid ah frontalis suture wax loo yaqaano frontalis suture markaan ka hadlayno tulmadan waxay dabooshaa insha Allah tacaala ay tooshaa qaybtan wajiga ayaynu anaha maadaama qaybtan frontal ayno ahayd ama qaybta horeno ahayd qaybtan ayuu ku xiran tahay halkan tolmo ku jirto waayo immovable jointis ayaa meesha ka dhaca insha Allah tacaala sphenoid frontalis suture markaan ka hadlayno labadan xis markaan ka hadlayno labadan xis markaan ka hadlayno sphenoid point ayaa ku jira labadan marka marka laftan ay ku xirmaayaan qaybtana waxaa loo yaqaanaa sphenoid frontalis suture ayaa loo yaqaanaa waa tolmada isku xirayso qaybtan hore iyo qaybtan xiska insha Allah tacaala oo la fahmo sidoo kale chronalis pars futures markaan ka hadlayno ayagana waxay isku xiraan wareega kan ah wareega kan maadaama laftan hore ay tahay lafaha macnaha frontal boneska iyo qaybtan parietal boneka laba lafood way labada laba lafood balbalaaran halkan iska yimaadaan halkan tulma baa marta tulin baa mara tulinkaas waxaa loo yaqaanaa chronal pariska sidoo kale waxaa kala jira frontal sigmatic bone frontal sigmatic bone markaan ka hadlayno waa laftan oo qaybtan hore ah wejiga aas aaskiisa ah
meesha isku xirto goomanka rheumatic bones waxa la tan waayo dhaxdaana marka waxaa ku jira tulliin haddaa saas tiraado waa dareemi kartaa meel yaroo badan insha allahu tacaala labada meel iskaga imaadaan sidoo kale soomaasa suujar ayaa jira iyadan sidoo kale soomaasa suujar wuxuu ka baxaa halkan halkan ayuu ka baxaa madaxayga ayaa idinku tilmaamaya insha allahu tacaala halkan waxaa iskaga yimaada lafahan temporal bonka loo yaqaano iyo lafahan frontal bonka halkan labo lafood balbalaaran waaye meelahani ku egyihiin halkan waxaa marayo laba lafood oo kale oo sidoo kale qaab aan lahayn labadan way balbalaaran yihiin laakiin labadan lafood qaab lagu qeexo ma lahan jiirijiiri waxyaaba noocaas oo kale yihiin insha allahu tacaala sidoo kale waxaa kaloo jiro sphenoid squamosa sphenoid squamosa markaan ka hadlayno laftan xiska ah xiriirka ay la leedahay temporal bonka oo halkan ah iyo tan oo loo yaqaano lafta maasha ama xiska loo yaqaano meesha iskaga yimaadaan waxaa loo yaqaanaa sphenoid squamosa ayaa loo yaqaana okay sidoo kale waxa loo yaqaano lumbargoidia arrintan ayadaana suujarkan waxaa ku jiraa qaybtan jaagada aasaaska ayuu ku jiraa jaagada meesha iskaga yimaadaan temporal bonka tan waxaan ku sheegay temporal bonka halkan tulin baa ka mara oo jaagada ah sidoo kale ilaa iyo qaybta kore printalka iyo qaybta loo yaqaano temporalka insha allahu tacaala tulinada iskaga yimaadaan waayahay anagoo kusii socona insha allahu tacaala occipital australia ayadana sidoo kale waa qaybtan jaagada qaybtan hoose oo qaybtan oo soo aada temporalka ayaa loo yaqaana insha allahu tacaala waayahay sidoo kale waxaa kaloo jiro lafahaas markaan ka hadlayno ama tulimadaas markaan ka hadlayno fronto maxillaris markaan ka hadlayno fronto waxaa u naqaanay laftan aasaaska jaagada samaysa maxillaris waxaa u naqaanay labadan lafood oo saqafka sare ee ilkaha noo sameeya idan labadan lafood meesha iskaga yimaadaan frontal bones waa halkan insha allahu tacaala ayagaasa marka meesha iskaga yimaadaan tulinkaasa waxaa loo yaqaanaa fronto maxillaris suujaris ama tulinka goomankan tan gooman lama dhaho maxillary waa qeybtan saqafka kore iyo qeybtan hore iskaga yimaadaan insha allah waayahay waxaa kaloo jiro fronto lacrimal suture ayaa jiro fronto lacrimal suture markaan ka hadlayno horey waxaa usoo marnay lacrimal bones ama lafaha lacrimalka loo yaqaano waa lafaha indhaha ka hooseeya waa halkaanay ku jiraan insha allahu tacaala halkan lafaha yaryaro ku jira insha allahu tacaala iyo laftan meesha iskaga yimaadaan frontal boneska ama qeybtan kore ayaa loo yaqaana insha allahu tacaala tulinkooda lacrimal boneskana waxaa loo yaqaanaa laf indheedka ayaa loo yaqaana insha allahu tacaala sidoo kale lacrimo maxillary suture ayaa jiro ayagana sidoo kale lafaha indhaha iyo maxillariga meelaha isku xira ayagana sidoo kale halkan goomankay ka hooseeyaan halkan isku xiraan ayagana insha allahu tacaala tolliinka meesha ku jira ayaa loo yaqaana idan bini aadamka o dhan haddaad u fiirsato walaal insha allahu tacaala in macnaha ilaahay oo ugu talagalay mucjizaad rabbaaniya insha allahu tacaala tulliimadan oo dhan aan kasoo hadlaynay waa kuwa ugu cansan kuwa tiro badan ayaa jira insha allahu tacaala aan waqtiga noo saamaxayna laakiin ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun mar walbana aan fiirano nafsadeena qaabkay usubsan tahay oo ilaahay u sameeyey uu abuuray waxdaaniyadiis aan uxusno insha allahu tacaala ay naga noqoto inaan ku cibro qaadano awood allah subxaanahu watacaala marka idan lifekan waxaan usoo galay si aa u wada ogaano insha allahu tacaala suujariska ama tilmooyinka madaxa ku jira insha allahu tacaala arrintaasoo oo dad badan waxay aaminsan yihiin madaxan sanduuq oo kale inuu iska suugsan yahay lafahana lafa laisku shubay ay tahay insha allahu tacaala taas inaysan naga noqon insha allahu tacaala meel walbo tilin baa maara insha allahu tacaala lafta kale ka maarantana ma jirto haddii sphenoid bonka keliya lagaa bixiyo maxay tahay qeybtan maskaxda frontalka ah in hadhowda jug iyo dhaawacyo wax kaa soo gaaraa insha allahu tacaala timbranka haddii lagaa bixiyo maxay tahay
dhagihii meesha ku fariisanayeen iyo sidoo kale maskaxda qayb ka mid ah ayaynu maqan meesha hadhigii dhibaato ka soo gaaraysa insha allahu tacaala. Marka qayb qayb ka maaranta ma jirto, ilaah baa ugu talagalay subxaanahu watacaala. Insha allahu tacaala darsigeena maanta meesha ayaan ku ekaanaynaa hadduu ilaah yiraahdo biidni illaahi tacaala. Waxaa noo ballanaa hadduu ilaah yiraahdo qaybihii lafaha looga haray insha allahu tacaala, maadaama hore aan usoo kala qaadnay laba qaybood in loo kala qaaday lafaha. Labada qaybood aan usoo kala qaadnay qeyb axiyaalka, axiyaalka waxaa lahaa qeybta madax ka bilaab xalahan dhexe ilaa halkan ku keen insha allahu tacaala. Waxaa loo yaqaanaa axiyaalka, loo yaqaanaa axiyaalkan waxaa uga hadalnay in madaxa lafaha madaxa aan uga hadlaynay, sidoo kale feeraha iyo waxaan uga hadli rabnaa insha allahu tacaala laf dhabarta insha allahu tacaala. Axiyaalka markay noo dhammaadaan waxaan geli doonaa qeybta labaad loo yaqaano appendicular. Appendicular waxaa lahaa garbahan iyo addimada hoos insha allahu tacaala. Miskaha ayaa soo geli doono, waxaa soo geli doono garbaha iyo waxyaabahan soo geli doono insha allahu tacaala, ayagana waan ka hadli doonaa. Laakiin xiisadan xiisada ka dambeeyda waxay noo noqon doontaa insha allahu tacaala inaan kaga hadalno qeybta ugu dambeeday axiyaalka, annaga xoogga ku saari doono feeraha iyo lafdhabarta insha allahu tacaala. Walaal adigana aada uga mahadsan tahay sida barnaamijka aad ula socoto insha allahu tacaala. Annagana maadada waxaan ka qaadanayna insha allahu tacaala concept guud ama faham guud ayaan ka qaadan doonaa insha allahu tacaala, waxaynu gaari doonaa fair advanced aan ku bixin insha allahu tacaala. Arrintan wax kalena uma aanan samaynin annaga in ay naga noqoto insha allahu tacaala bulshada soomaaliyeed qof kastoo danaynaya arrimaha caafimaadka ah in uu ka faa'iidaysto, ay u sahlanaato inuu wax badan uga fahmo. Idan insha allahu tacaala mid kastoo diibli ayaan hoos ugu gelina markaan dhahno xoogaa ardada qaar inay ku adkaato ama dadka qaar barnaamijka caafimaadka inay u arkaan barnaamij caafimaad waxba aan la barin karin uu yahay insha allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dhammaantiin waa wada mahadsantiin insha allahu tacaala. Meel dunku aad joogtaan khayr baan idiin rajaynayaa. Anna walaalkiin baan ahay, waxaad igu soo duceysaan inuu dambiyadeedii iyo dambi waalidkiina uu ilaahay dhaafo. Inta muslima dambiyadeeda ilaahay ha dhaafo. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.